waxaan ka rajaynaynaa inay heshiis wanaagsan ay la garaan lafta gareen iyo koonfur galbeed oo soo dhammeeyaan oo iyadoo la isjecel yahay oo kugusan iyo kugusan tahay la wada yimaado. taasaan ilaahay ka rajaynaynaa. aragtiyo kala duwan ayaa laga bixinayaa hannaanka iminka ay u socoto doorashada heerka gabagabada ah ku dhow ee baarlamaanka aqalka hoose ee iminka dalka ka socota. shalay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa gaaray madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariye qorqor iyo wufdi uu hoggaaminayo oo ay qayb ka yihiin xildhibaanada iminka lasoo doortay. halkaasi waxay u tageen in lasoo xalliyo tabashooyinka ay qabaan maamulka koonfur galbeed ee la xiriira dhinaca doorashooyinka. qaar ka mid a shacabka magaalada muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey kulamada halkaasi ka bilaabanaya ee madaxweynaha maamulka koonfur galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka galmudug iyo wafdiga la socda halkaasi ay ku yeelanayaan ee looga hadlayo masiirka iyo aayaha dalka iyo arrinta la xidhiirta xallinta tabashooyinka ay qabaan maamulka koonfur galbeed. haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya. horta bini aadam baan nahay oo had iyo jeer khilaaf waa dhacaya, waa la khaldamayaa. waxaase fiican khalad kasta oo dhaca in laga daba tago oo la daaweeyo oo laga wada hadlaa fiican. doorashadii maanta iyadoo gabagaba ah inay cirka isku laasho waxaa keenaya khilaafka dhexdeenna. maanta waxaa noo kacay liidar nabadoon baa kacay. axmed cabdi kaariye qoorqoor waa nabadoon soomaaliyeed, isaga iyo wafdigu uu kaxaystay. waxaan ka rajaynaynaa inay heshiis wanaagsan ay la garaan lafta gareen iyo koonfur galbeed oo soo dhammeeyaan oo iyadoo la isjecel yahay oo kugusan iyo kugusan tahay la wada yimaado. taasaan ilaahay ka rajaynaynaa. roble waxaan leeyahay ra-iisul wasaarihii qaranka soomaaliyeed weeye, sharaf buuna mudan yahay. karaamo iyo sharaf iyo ciziba waxaad ku helaysaa doorashada markaad dhammaystirto oo dowlad dalka loo yeelo, markaasaad karaamo iyo sharaf iyo ciziba helaysaa. marba waxaa la yidhahdaa inaad waxa wanaagsan filato iska fiican tahay. waxaan rajaynayaa maadaama madaxweyne qoorqoor iyo wafdi xildhibaan ah ay isugu jiraan oo maamulka wakhti la siiyey tabashadooda in la dhegaysto loo tegey inay wax qurux badan kasoo bixi doonaan aad baan ugu kalsoonahay. lafta gareen iyo xildhibaanadiisa waxaan kula talinayaa iyo dhammaan madaxda waddankaba bulshada soomaaliyeed maxaa la yidhahdaa waxay fiirinayaan in doorashadu si fiican u dhacdo. waxay sugayaan rajo fiican, meel fiican buu waddanku marayaa. hay-adihii dowladdu shaqadoodii waa gaabis. waddanku isaga awalba iska hooseeyey oo shaqaala iyo oo dhaqaalaha iyo waddanka activitygiisa uu hooseeyey ayaa haddana waxaa iska jira wax la yidhahdo political crisis muddo 2 sano ku dhow. marka waxaan rajaynayaa inay si qurux badan kusoo dhammaato madaxweynaha lafta gareenna uu isaguna doorkiisa wax badan ka tanaasulo uu meel dhexe maxaa la yidhahdaa soomaalidu waxay tidhahdaa haddaan hadda 9 qoro anigu 9ka adigu 6 baa u aragtaa ana 9 baan u arkaa. marka inaynan ku doodin labadeen ana 6 inaan ku doodo ana 9 ku doodo yani aynaan ku doodin ee aan labada dhinacba ka eegno. marka madaxweyne lafta gareen waxaan ku boorinayaa inuu wax ka tanaasulo waxyaabaha qaar uu tabanayana ka tanaasulo meel dhexana uu yimaado. sidoo kale madaxda kale ee xildhibaanada leh ee madaxweyne qoorqoor uu ku jiro waxaan rajaynayaa iyagana inay kusoo dhameeyaan shaykaasi qurux badan soomaaliduna ku diirsato aad baa loo fiirinayaa. waxa weeye jawaab qurux badan iyo natiijo lagu farxunaa soomaalidu way ka rajaynaysaa. horta waa arrin muhiima arrintaas, sababtu waxay tahay doorashadan hadba gadaal u sii dhacayso arrin u fiican maaha shacabka soomaaliya. arrinta hadda lafta gareen iyo qoorqoor ay wadaan waa arrin aan soo dhaweynayno 100%. sababtu waxay tahay gadaal inay usii dhacdo mar walba dan uguma jirta annaga haddaan nahay shacabka soomaaliyeed. madaxdu kala aragti duwan oo mar walba aragtidooda ay kusoo laalaabanayso ma aragtay in doorashada gadaal ugu sii dhacdana wax faa'iidaa ma lahan. qoorqoor waa soo dhaweynayaa maadaama uu yahay nin odaya oo maaragtay had iyo jeer khilaafka inuu xalliyo jecel, waana ugu mahadcelinaynaa. sababtu waxay tahay dhowr khilaaf oo soo dhexgalay hadda ka hor yacni dowladda waxaan ognahay inuu aad u xalliyey, tanna hadduu ku guulaysto aad buu mahadsan yahay. waa nin maaragtay nabadoona, waana soo dhaweynaynaa 100% insha allahu tacaala. run ahaantii waa ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka reer muqdisho maadaama madaxda dalka ugu sarreysa xoogaay khilaafaad yar uu soo kala dhexgalay maamul goboleedyada xildhibaanada ay kala laabteen. marka annaga aad ayaan usoo dhaweynaynaa in ay maaragtay madaxdii maamul goboleedka galmudug ay u tageen walaalahooda maamul goboleedka koonfur galbeed ay u tageen. runtii wax lagu farxo waayo sababtoo ah waddanka xilli wuxuu marooya xasaasi ah doorashadeeda, dadka dhan shacabka ay wadnaha farta ku hayaan marka sidee u dhici doontaa, ma dhici doontaa, goormay dhici doontaa, dadka dhan ay isweydiinayaan.
marka hadii ay tagen ay soo dhameynayaan khilaafaad keeray runtii aad ayaan ugu faraxsanahay shacabkan oo ku faraxsan yahay insha Allah waan soo dhaweynaynaa in Ilaahay ma aragtay bisha barakeysan fadligeeda 10 ka hore lagu jiro in Ilaahay noogu dhameeyo si guul ah wanaagsan fiican in uu Ilaahay noogu dhameeyo aan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa garwadeenka ah doorashooyinkan gabagabada ah ee iminka ka socda dalka waxana iminka muuqanaya in ay soo kordheen khilaafaad la xiriira dhinaca doorashooyinka oo laga cabsi qabo in ay dib u dhac ku keenaan xilligi loogu talagalay in doorashada ay soo idlaato Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV magaalada Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha